ninkan sawirkiisa idiin muuqdo waxa uu kamid ahaa kooxda argagixisada ah ee Daesh ee ku dhumaalaysanay buraha calmiskaad ee gobolka bari ee Puntland waxa habeenimada xalay ahayd gacanta ku dhigay isagoo ku dhumaalaysanaya buraha calmiskaad gaar ahaan toga loo yaqaano toga jacayl oo ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland waxa ninkaas gacanta ku soo dhigay ciidamada difaaca Puntland isagoo halkaas ku dhumaalaysanaya firxadna ku ah ayay ciidamada difaaca Puntland gacanta ku soo dhigeen waxa la sheegay ninkan inuu yahay nin ajaanib ah oo ka soo jeeda dalalkan Afrika balse ciidamadu wali wax faahfaahin dheeraad ah kama bixin iyo ninkan dalka uu ka soo jeedo saddexda nin ayaa sidoo kale shalay ciidamada difaaca Puntland ka qabteen isla toga jacayl oo ay halkaas ku dhumaalaysanayeen waxayna u muuqataa in kooxda Daesh haatan ay wada tahay firxad kuna tahay buraha calmiskaad ee gobolka bari ee Puntland saddexda nin oo ay shalay gacanta ku soo dhigeen ciidamada difaaca Puntland ayaa sheegay oo ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen duqeymaha dhanka cirka ah ay ka wadaaneen Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka oo ka taageeraya dawladda Puntland dhanka cirka ah dagaalka ka socda buraha calmiskaad ee gobolka bari ee Puntland waxaana hadda la sheegayaa in kooxda Daesh ay ku sugan tahay xaalad adag maadaama laga xiray dhanka cirka iyo sidoo kale aandhehe dhanka badda iyo sidoo kale dhanka dhulkaba ayna wajahayso cunto la'aan iyo caafimaad la'aan iyo sidoo kale biyo la'aanba maadaama laga qabsaday saldhigyadii ugu waaweynaa oo ay kooxdu ku kaydsan jirtay waxyaabaha loo yaqaano cuntada iyo sidoo kale biyaha iyo sidoo kale shidaalkiiba laga qabsaday haatan waxa la leeyahay kooxda hadii ay Puntland aysan ka dabcin weerarka iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo iyaguna weerar adag ku haya hadaan laga dabcin waxa la leeyahay in kooxda saddexda bilood ama afarta bilood ee soo socota waxa weeye la soo afjari doono hadii weerarka sidaas loogu sii wado markii hore kooxda Daesh waxay ku dagaalamaysay qaraxyo iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay u isticmaali jirtay inay ku qaado qaraxyo isla markaasna ay ku soo weerarto ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buraha calmiskaad balse haatan diyaaradihii ay ku soo weerari jirtay oo droneska ahaa sida muuqata waa ay ka dhamaatay maadaama aysan hadda indhaweyn arag iyagoo ku soo weeraraya diyaaradahaas Puntland waxay damacday inay ku cabsi galiyaan in kooxda Daesh diyaaradahaas dagaalka balse ciidamada difaaca Puntland oo ay ka muuqatay dhiiranaan badan ayaa waxa weeye ka joogsan waayay diyaaradaha iyo waxyaabaha ay kooxdani ku soo weerari jirtay ciidamada difaaca Puntland ee halkaas ku dagaalamaya ninkan wali wax faahfaahin dawladdu kuma bixin balse waxa la sheegay in toga jacayl laga soo qabtay isaga oo wax weeye firxad ku ah oo ku dhumaalaysanaya Puntland ayaa meelo badan oo deegaanadeeda kamid ah ka soo qabatay dad aad u tiro badan oo ka tirsan kooxda Daesh waxayna ku aruurisay xabsiyada ku yaala magaalada Boosaaso kuwaas oo la sheegay in la soo bandhigi doono marka uu soo gabagaboobo dagaalka ka socda buraha calmiskaad ee gobolka bari ee Puntland dhanka kale madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa shalay la kulmay niman ka tirsan aandhehe ciidamada Mareykanka niman ka tirsan ayuu madaxweynuhu shalay la kulmay waxa ayna ka wada hadleen sidii Mareykanku uu u sii dardargelin lahaa duqeymaha cirka ah uu ka caawinayo ciidamada difaaca Puntland waana waxa ugu weyn oo dagaalkan guulaha ka keenay sida khasiyada ah ayaa la leeyahay hadii uusan cirka uusan ka caawin lahayn Mareykanka ama sidoo kale Imaaraadka Carabta wax la leeyahay Puntland dagaalkan dhaqso guul uga ma gaarteen marka laga yimaado in ciidamada difaaca Puntland ee iyaguna aad u dhiiran yihiin oo ay qaraxyada iyo xabadda ay isku dhigayaan wixii warara oo ka soo kordha dagaalka Daesh iyo Puntland daawade halkan ayaan kula soo wadaagaya balse marka hore wax ka codsanaya in YouTube-ka ku soo biirto subscribe dhahdo muuqaalkana leegi sarto kambalelkana furto maalmihii la soo dhaafay halkan waa ka maqneen balse hadda wixii ka dameeya si maalinle ah ayaan kugula wadaagi doonaa wararka ugu dameeyay Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland